شر لوغه هلليي امنيغا قيبتا قلبيد اي قبل كبنادر هيا لغو قبتاي حارونتا ديگمدا دركين لي اي قبل كبنادر وحانا كسو قيب غلي مسوليين كاترسان مامول كقبل كا او هوغا مينا يو قدوميها لنا عامنيغا يسياسة دا قبل كبنادر تاليسيادا نبسوغيدا ايو بوليس كقبل كا قدومياشا ايو تالياشا ديگموين كا قيبتا قلبيد اي مسوليين كلا كولان كا ايا وحا ديردا لغو ساري امنيغا ديگموين كا دعا قيبتا قلبيد iyadoo la soo bandhigay dacwooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay degmooyinkaasi saraakiisha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa isdhaafsaday arrimo la xiriira sugida amniga degmooyinka qaybta galbeed sidii looga hortagi lahaa weerarada al-shabaab kooxaha burcada iyo ciyaal weerarada oo meelaha qaar ka soo cusboonaaday gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir maxamed axmed diiri iyo oo markii kulankii uu soo dhamaaday la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in al-shabaab markasta ay isku dayaan in ay ka soo gudbaan degmooyinka dhaca koonaha magaalada qaybta galbeedna ay muhiim u tahay sugida amniga magaalada Muqdisho degmada Dharkiin waxa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen mas'uuliyiin kala duwan hadaha amniga qaybta galbeed ka shaqeeya iyo gudoomiyasha degmooyinka shirka waxa goobjoog ka ah taliyasha qaybaha iyo maamulada degmooyinka iyo dhamaan saligyada iyo qaybaha intaba waxa looga hadlayaa amniga iyo sidii loo dardar gali lahaa dadba shirka ugu horeeyay maahan shirarnu aan oo kala waa dhacaan waa muhiim inay dhacaan markasto marka wuxuu ka mid ahaa shirarkii dhici jiray shir ka mid ahaa waxana lagu faaqidayaa ama looga wada hadlayaa amniga qaybta galbeed dama qaybtan galbeed ay tahay qayb magaalada Muqdisho muhiim u ah markii markasta ay isku dayayaan khawaarijta iyo kuwa sharwadayaasha inay kasoo gudbaan maadaama ay ku yaaliin degmooyinka daafaha magaalada daafaheeda jira ay yihiin aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin wax badanaa lagu faaqiday wax badanaa looga wada hadlay amniga xataa waxaa la soo bandhigay dhacdooyinkii magaalada Muqdisho bishii la soo dhaafay ka dhacay gabi ahaanba qayb kasta intay ka dhacday qaybtaanu intay ku leheed degmo kasta intay ku leheed waxaa soo dhan waa la isku soo bandhigay waa laga wada hadlay waxayna ahayd in maaragta qolo walba ama degmo walba sidii ay u dadaashay in looga mahad celiyo kadibna maaragtay dadaalkii meeshaas ay ka sii laba jibaaraan waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala khawaarijta inaan ka adkaan doono jabid doona haddu ilaahay yiraahdo waa gabaabsi meel waxay marayaan maaragtay aad iyo aad u liidata dadka soomaaliyeedna waxaa la rabaa dowladooda inay garab istaagaan gaar ahaan gobolka Banaadir dadka ku nool waxaa la rabaa maamulka maamulada degmooyinka iyo ciidamada ammaanka inay garab siiyaan oo xogta ay soo siiyaan shala meeshii la joogay maanta lama joogo aad iyo aad maanta dalku u fiican yahay meel fiican uu marayaa markii la fiiriyo shabaab iyo meesha uu ka sii qayl yahay dowladda hadda jirta xaqiiqatan dadka Soomaaliyeedna waa og yihiin sida ay ula dagaashay cadowgaas waqti ay u geliday dhammaystirkoodii la marayaa haddii ay tahay gobollada fogfog ee dalka iyo hadday tahay caasimadda in waxa la rabaa ay dadku Soomaaliyeed meel kasta joogaan inay wax ka dhammaystiraan hadduu Ilaahay yiraahdo si gaar ah waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo gudoomiyaasha degmooyinka qaybtan galbeed iyo hay'adahooda ammaanka wada shaqayntii xaqiiqatan quruxda badneed ee ay muujiyeen galabta markii warbixintooda aan dhageysanay waxaana rabnaa intaas inay ka sii laba jibaaraan hadduu Ilaahay yiraahdo si dadkeennu ay amni u helaan duruufaad iska jira xaqiiqatan ciidamadeennu maaragta ay iskaga sugan yihiin laakiin waxaasu waxay keenaydaa inaan maaragta duruufaha iyo xaaladaha jira oo ku shaqaynayno annagoo dhan markii la fiiriyo sida dadka Soomaaliyeed ay u dhiiran yihiin gaar ahaan ciidamada iyo maamulada ay u dhiiran yihiin aad iyo aad u mahadsan tihiin adinkana waan kaga mahad celinaynaa sida uga qayb qaadatiin maaragtay halganka lagu jiro oo lagula jiro khawaajista iyo sida dadka Soomaaliyeed u gaarsiidiin inaad sitaas iyo si ka fiican aad dadk u gaarsiidina waan ka rajaynayaa aad iyo aad mahadsantii Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho.
إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سويهي 12 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنكبادان أفركون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة